وحجرت كي يقار كم إذا ما ذحت قميت كجبل كالسناج يا تعسو دري الله من حرجته الذي يقرب ذي وكب حي سلاد إسماعيل دعاء له وكجر يذين معركة وحجرت كاسي وحي الله وجبر ينين وشنت فردوسك ورابيو يجو كشي كي تاريخ مرحوم كاسي بسم الله الرحمن الرحيم سلاد إسماعيل دعاء له وكجر يذين معركة عن الله وجبر الله إن الله شنت فردوسك جيو إنكاسين وناكسين بوها من مد شعل بوها qof jannanki janadooha fishii rabadaan buu dhintay ilaahay naxariis jannaha geeyo ilaahay god wanaagsan naha geeyo ilaahay naxariis jannad dadkii uu ka dhintay arurtii uu ka tageena ilaahay sabri iimaana ka siiyo allah wana raajicun salaad ismaaciil ducaale wuxuu ahaa adoo wanaagsan umaddu ay ka raali tahay nina bini aadanka awal masuumid yahay wuxuu leeyahay naxariis ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo ilaahay xisaab leh ku geeyo jannada firdowsa ilaahay wuxuu u dhintay waqti wanaagsan واي الباب بدي نعرفه أنا ما يحلم تاي بود نسي أدخل غاز أدخل في جنة لا هو حن إنه كبر لنا إنه ساب لنا كوجيو جنة كوجيو إن ذاك بعد هو هي هلدي سي عروتي سي أريدي سي دمر كيسي أنت بحن دور لا سبر يو إيمان الله يروك سيو صلاة اسمع الدعاء نو أنا سنبوها الله نحرس نحرس جنة الله كورابيو نعيد عليه كوريو دي ان دان مارك ان الهي وحن وقبر يينا انو تشار مثل فرتو سجي قوبت كيسي وكتغي يوريسي يدد كيهل كيسي يقرابة ديسي يو حيحن كيسي يو تول كيسي مدو البنا الهي ونو سبن يوما كسيو اما قوحن لان دد كيسكو سوك عاني kuntii wuxuu ahaa dadka ugu khayrka badan dadka ee ugu wanaagsan ee qof kasta oo golman ama waxyaan u kaca ee yidhaah waxa laga qaado meesha haddaanu garanayn iyo hadduu garanayo qof kasta oo meel ku dhaca dadka aday jar wuxuu qabta buu ahaa misalaad ismaaciil ducaale oo ku geeriyooday dheen maarag ban geridii shahay kanuunnimi ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay uu naxariisto naxariistii jannada ka waraabiyo dadkii uu ka tageen samiriyo imaan ka siiyo ubadkii iyo caruurtii iyo ooridiisii wixiiba ilaahay saasaan ku baryayna janna farduusa in ilaahay ka waraabiyo addoon wanaagsan buu ahaa sidaa laysu wada sheegay waxaa laysu wada sheegay oo la caddeeyey sida odayadaasi cadday odayadii iga horreeyey caddeeyeen ninkaasi inuu ahaa addoon wanaagsan addoon wanaagsan in la qiray ayaa dadka tacsiida oo dhan bay wada qireen addoonkaasi inuu ahaa addoon wanaagsan halkan waxaan taxsi uga diraynaa salaad ismaaciil ducaale salaad qoraxse oo ku geeriyooday maalmihii ina dhaafay hadda maanta lagu aasiyey caraga denmark salaad ismaaciil ducaale addoon wanaagsan buu ahaa ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisiina sawri iyo iimaan allaha ka siiyo saadiqa insha allahu saasaanu ilaahay ka baryaynaa naxariistii jannana allaha ka waraabiyo maalin wanaagsan buu dhintay addoon aad u wanaagsanna wuu ahaa intii taqaanay shaksiyan sidaasaanu ilaahay ka baryaynaa naxariistii jannana ka waraabiyo godkii jannada ilaahay ma garanayo in ilaahay ma garanayo سعيد موسى فرح تلفيشك عالمي جاي مدح بنان بدعس هاي رجال.